طلعايو طلعاي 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 سوماري طلعاي maxay galabsadeen maxaase loo dilay maxaase kala socota ku dhawaad 5 qof oo haliyay oo ahaa dhamaan qaranka Soomaaliyeed kuwaas oo iyaga oo nabad qaba ka degay magaalada Jigjiga haase yeeshay iyaga oo ay karfan ku duuduban tahay laga soo celiyay hadba daawadayaal muqaalkan waxaan idin kula wadaagi doonaa muqaal sir ah kuwaas oo laga duubay masuuliyiin rabay inay been abuurka sameeyaan habkii uu geeriyooday Cali Khalif Galeer waana arinta shakiga weyn ku dhalisay guud ahaan geyga Soomaalida haase yeeshay daawadayaal muqaal kan oo si qarsoodi ah loo soo duubay ayna la soo wadaageen qayb ka tirsan Haldoor Media oo ku sugan magaalada Jigjiga waxaana sidoo kale kula wadaagi doonaa liiska dad Soomaaliyeed oo haliyay ahaa kuwaas oo lagu qaarijiyay magaalada Jigjiga sidii uu dhacay qaarijintooda iyo sidoo kale macluumaad kale oo dheeri ah haase yeeshee daawade inta aanan kula wadaagin fadlan marka hore muqaalka la galay si uu u gaaro bulshooyinka Soomaaliyeed arintan xaruun kalena ay uga dhidhiyaan sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqon asxaabteena adiga oo channelkeena subscribe dhahanayo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa nasoo gaartay geeridii naxdinta lahayd ee Dr. Cali Khalif Galeer inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa uu ahaa hali Soomaaliyeed hebel ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga in badan ay dhageyeena ku soo noqnoqotay haase yeeshee marnaba ma aysan jirin cid arintaasi shaki gelisay hadaba daawadayaal maanta waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo sidoo kale macluumaad madaxaaga ka weynaan doona marka aad maqasho ugu horeyn daawadayaal inta aan idin la wadaagin xogaha aan hayo iyo macluumaadka aan aruurinay waxaan marka hore rabaa inaan idin daawadsiiyo muqaal aad la yaabi doontaan waxaan ogsoonahay in shalay uu geeriyooda Cali Khalif Galeer hadaba geeridiisa kadib oo ahayd mid shirqoola oo loo maleegay ayaa waxaa la diyaariyay koox lagu tilmaamay inay yihiin wasiirro waxaana kooxdani loo adeegsan rabay warbaahinta iyaga oo la rabay inay been abuuraan habkii uu dhintay Cali Khalif Galeer waxayna sheegayaan inuu bukaan ahaa muddo 3 maalin ah sidoo kale uu codsaday isaga laftirkiisu in lagu hayo hoteelka haddaba halkee lagu arkay bukaan codsigiisa loo tixgelinayo oo hoteel lagu haynayo xanuunsanna ku dhawaad muddo 3 maalin ah haddaba waxyaabaha kale ee muuqaalkan inta uu socdo la sheegayo ayaa waxaa ka mid ah in been abuur lagu tilmaamo inay shirqool ahayd dhimashadii Cali Khalif Galeer waana muuqaal la rabay in gabi ahaanba lagu joojiyo baaritaan lagu sameeyo raba jismigiisa haddaba daawadayaal muuqaalka codkani aad ayuu u hooseeyaa waxaan rajayn doonaa inaad degta u raaracsan doonto adiga oo si degan u dhageysan doono haddaba aynu isla daawana muuqaalkan ummaleen ya press van disitaba saasa ku qoran kama soo sheegay waxa sheegtay ina gacanta ku hayseen halkeeba ku hayseen de marka xaloo kisan sada saacadu macna inuu ku nafta hayso hospital ku qoran hadda dad badan ba warran jiray faraha bulshada la wareegay faafinaya harba inaad u casaysay suuq inta la leeyahay arab taad ka sawn ina xanuun marba xanuun xanuun qas loo dhisin ma jiraa hadda waxa soo gabagabeeyay shirki jiraa ee shirka u qabteen mas'uuliyiinta xuquuqda dawladda waxa ka saartay mas'uuliyiinta ayaa hadda shirkaas ay soo gabagabeeyay berri ayaa loo qaadi doonaa Soomaali waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan si degan u dhageysatay
adigoo oo dhagta u raaricinaya hadii aadan si fiican u fahmin mar labaad gadaal u cusha daqiiqadaha muuqaalka adigoo dib u daawanaya muuqaalka hadba daawadayaal ila sii joog waxaynu rabnaa markan in aan idinla wadaagno xog aynu ka diyaarinay liiska dadka Soomaaliyeed ee haliyeeyada ah kuwaas oo lagu qaarijiyay magaalada Jigjiga hadaba dadkan ayaa waxa ay ka wada siman yihiin iyaga oo nabad qabo ay ka degeen magaalada Jigjiga hase yeeshee maalmo oo yar kadib iyaga oo naxash lagu wado ayaa dib loogu soo celiyay Soomaaliya ma jirin cid baarta ee horey ayaa inta laga karfanay waxa lagu rido god hadaba daawadayaal Cali Khalif Galeer oo bari lagu wado in meedkiisa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho ma wadadoodii ayuu mari doonaa mise waxa la marsiin doonaa baaritaan dawladda ayaa midaasi looga fadhiya hase yeeshee daawadayaal liiskan idin la wadaagayo waxa ugu horeeyo wariye Ahmed Hassan Awke Awke waxa uu ka mid ahaa wariyashii Soomaaliyeed kuwaas oo dagaalkii 77 ka hadlayay idaacaddii dawladda wuxuuna ka mid ahaa dadkii wararka kulkulul ka soo tabinaya dagaalka wuxuuna ahaa shakhsi dhiirigeliye ah marka laga soo tago xirfadiisa wariyanimo wuxuuna ahaa haliyey ka mid ahaa haliyeyadii dalkan u soo halgamay uguna soo halgamay dhuntiisii codkarka ahaa hase yeeshee sanadkii 2015 waxa ay ahayd markii la soo wariyay arrin naxdin ku ahayd guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida waxayna ahayd markii la sheegay in uulka uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga hadaba dhimashada Awke ayaa waxba la sababeyn ugu dambeyn waxa dib loogu soo celiyay Soomaaliya waxaana lagu rido god iyadoo aan wax baaritaan lagu sameyn qofkii labaad ee sidaas oo kala mara waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Cabdullaahi Sangub Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuurayaashii Soomaaliyeed kuwaas oo curiyay heesihii wadaniga ahaa xilligii ay socotay dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Itoobiya fannaaniin cod halaasi ahli ayuu u abuuray ereyo aad u macaan kuwaas oo ay ku dhiirigelin jireen ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo ka awood sheegtay ciidamadii Itoobiya hase yeeshee waxa ay ahayd maalin murugo leh kadib 18 June 2019 markii magaalada Hargeysa laga soo wariyay in halkaasi ku geeriyooday Abwaan Sangub dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyay meedkiisa ma jirin cid baarta ee god madow ayaa si duubduub ah loogu riday hadba daawadayaal qofka saddexaad aan idin la wadaagi rabo waa Daawud Cali Mas'xaf dad fara badan ayaa laga yaabaa in aysan magaciisa garanayn hase yeeshee Daawud waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii aadka u garaaci jiray cuudka ama sidaad u taqaano kabanka wuxuuna ahaa musishin farihiisu aad u macaan yihiin wuxuuna ka mid ahaa dadkii kor u qaaday fanka Soomaaliyeed kaasoo ahaan jiray guubaaba lagu guubaabinayo bulshada Soomaaliyeed oo dareenkeeda lagu kicinayo heesahaas ayuu ka soo qayb qaatay Daawud Cali Mas'xaf hase yeeshee waxa ay ahayd arrin murugo leh kadib markii sanadkii 2024 la soo wariyay in Daawud Cali Mas'xaf uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga dib ayaa Soomaaliya lagu soo celiyay mana jirin cid baaritaan ku sameysa ee si duuduuban ayaa god loogu riday hadaba daawadayaal qofka afraad ee saameynta leh waxa uu noqonayaa Cali Khalif Galeer oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ma waxa uu mari doonaa wadadii ay mareen haliyeeyadii isaga ku horreeyay mise waxa uu heli doonaa cadaalad dadka Soomaaliyeed ayaa jawaabtaasi looga fadhiyaa hadaba daawadayaal haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sheer gareydo si uu bulshada Soomaaliyeed u gaaro sidoo kale aad muuqaalka leeg dhahdo naguna soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adiga oo janaalkeena subscribe dhahanayo si aysan kugu dhaafin muuqaalada maalinlaha ah oo aynu halkan soo gelinno mahadsanidiin.